بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، ما أنتو أي تاي تاريخه اللي هي طبعا كبش السجالات اللي بدك كون هي اللي بعتني يصدح أنا جو أه قريب كم بدك اللي بعندك قلها ديجان كدمة بورتين لي كوسو بحي قفي عض وأيد دوني ودورتين وحنا الكان كوكا بنينا والصحافة ديت أنو كجها اللي نو إسبارو لدكتي degmada Buurtiinle arintaas oo aan rabnay inaan iska bariyeelo in aanan wax shaqo ku lahayn isbaarada cid nagu matashaaysan jirin aanan raali ka ahayn aanan doonayn deegaankayaga iyo degmadayada nabdoon oo xasiloon inay ku soo kordhaan waxyaalaha noocaas oo kale iyo isbaarooyin waxaan loo doortay inaan degmadan ku soo kordhino horumar iyo wadajir iyo iftiin يا أقون يا نبت جليو إن أنا كسر كردنو أيان الله دارتي يدي بنا نتاجن هاي وحن عضينا إن أنا نقيب كاهين إصبار داس خالنا أن أنا كاهين بدنا قوم تشان أي سنشرين أنا جو أدان سجارة أسي هلا وحنو نا غلبان وحنو كم بدنا غلبان دي صوص هري بيان كا مارين تي دويد بيان كا سو أنو كجها ليني إن أنو دوني إنه in talada golaha deegaanka degmada Buurtiinle lagu soo celiyo oo ay ka dhacdo degmada Buurtiinle doorasho hufan oo xasiloon oo xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo inaannu daneynayno arintaas oo aanu musharixiin u nahay yaani u nahay dadkii u diyaarsanaa inay dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda hoggaamiyaan arintaas ayaanu waxaanu dadweynaha u cadeynaynaa inaannu u diyaarsanahay doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo degmadayada Buurtiinle iyadaan ka codsanayna dawladdayada wasaaradda arrimaha gudaha xisbiyadayada qaran oo Puntland laga yagleelay dadweynuhu waxay u oomay yihiin oo wax u doorteen oo aanu u kaanbeyn gareynay oo u ordeynay inta in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah dadweynuhu waxay doorteen qolow kasta xisbiga ay danayeen bay doorteen xisbigii ay rabeen bay codad ku soo saareen sida daraadeed waxay kaloo dadweynuhu daneynayaan in dadkii ay doorteen ay u dooraan dadkii hoggaamin lahaa deegaankooda iyadana waanu daneynaynaa iyadaanu codsanaynaa iyadaanu ilaaheer madaxweyne ilaaheer wasiir ilaa gudiga beek ilaa iyo xisbiyada qaran aanu ku codsanaynaa anagoo ku hadlayna afka qayb kam qaybti soo saartay bayaanka inaannu helo doorasho xor iyo xalaal ah oo degmadeed ka dhacda waxaanu cambaareynaynaa in isbaar la dhigto waxaanu ka soo horjeednaa isbaarada la dhigtay waxaanu cambaareynaynaa oo kale hadalada deelqaafka ah oo ay ka mid ahaayeen yacni wasiirku ma soo geli karo waanu raali gelin ka bixinayno iyo Buurtiinle doorasho ka dhacmaysa iyo wixii lamida waxaan rabnaa Buurtiinle inay doorasho ka dhacdo waxaan rabnaa wasiiradu inay yimaadaan waxaan rabnaa dawladdu inay timaado waxaan rabnaa doorasho nidaamsan oo hagaagsan oo dadku raali ka yahay inay ka dhacdo cid gaar ah uma xira qof kasta oo reer Buurtiinle oo la doorto oo dadku ay korriisa deegaanka doortaan in lala shaqeeyaan qabnaa annaguna waxaanu u nahay kuwa isleh waxbaad ka bedeli kartaan arintaas horumar baad gaarsiin karaan degmadan u sharaxan inay wax ka bedelaan deegaankan iyo dadkan waxaan rabnaa midnimo muwaafaqo wadajir nabadgelyo iyo isdoorasho intaas ayaan danaynaynaa isbaarana ma ogolin nabadgelyo darana ma ogolin waxa la wixii xasilooni dare keenayna waa ka soo horjeednaa wabillahi tawfiiq bismillaahir rahmaanir rahiim saxaafada iyo xilbanaanada iyo reer Buurtiinle iyo Puntland waan salaamaynaa maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo ka mid ah xilbanaanadii la soo doortay qayb ka mid ah waxaan isla gorfaynay wixii sharaga halkan ka dhacay magaalada Buurtiinle waxaanu meelo badan ka fiirinay inaysan waxaasi wax fiican ahayn waxaanu isla garanaynaa inaan cambaareyno ka soo horjeesano wax fiican oo munaasib aysan ahayn deegaankayaga iyo dadkayaga iyo Puntland wax u fiicanaysan ahayn waa cambaareynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu ka xunnahay waxaas wax fiican ma waxna geeyana maaha intaa taa haddaan kaga gudbo cambaareynta waxaan rabnaa sidii aanu soo saarnay ahayn 19 xildhibaan
كنا شيرني مقالة بورتلة وحن نسلا قرنا بورتلة لقى قبض دورشة فوران أو ده فوران أو حرة حلالة يدي بنك تاجنا هاي دولة إيو رضا إيو باك إيو عدو الباي خصيص وحن نسوي شيدين هنا نكنا عطسين لقنا قبض بورتلة دورشة فوران أو ده كنا وحوي وترتمي كران سيل لوجو فوجا وحي شرعي دعي وح كسي حمبا وحنا أكسنا ما وحي شرعي دعي وأنا سورة السنة قرأ يجو وأنا سلا قرنا هنا السنة وحنا وح في عنا هين أنا وحوي قيمنا كنا قن إنت سنسوق بيا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم المانتو يتعرض وتهاي لحية طبعاً كا إيش سجل الله بكون لواتني صدق أنا بقى هقول أحد ديان كدقمة بورتين لي قبل كنا قال أنا أقول له ديان كأو كسب حد ورشة غفي عض وحنا سوين من شير شير كان أو كسب سن إن أنا نكفل علينا أرين كات على شرعي دقمة يدا تنبورتين لي ورنتي دقمة تاريخ وين فع وين كله بنت لان سلام ركازنا هرمر هيكسنا سن إن لدكتة إسبارة إسبارة سو هدانو شرني أنو أنا غيب كأهين runtii aan cambaareynano aan u aragno arin aan xilligan digmeeyda ku haboonayn ayadoo dimuqraadi la gaaray golaha deegaan qafii cod loo doortay xilligan aan rabnay inaan hore u sii socono in aanu maanta isbaara dhigto ay tahay arin digmeeyda magacdil iyo foolxuma ku ah taalna aanan ka ahayn waxaan kala rabnaa oo soo jeedin anoo kamid ah golaha deegaanka oo 19 xubnood ah 13 bishan soo saaray qoraalka dawladda Puntland iyo xisbiyashana ugu gudbiyay qodobka meeshii noo yaala sidii baan u suganaa dawladdan ka suganaa inay fuliso iyo xisbiyasha qaran ee Puntland ee raali kama ahaan doono hadii lahaydmo in ay isbaara digmeed la dhigto ama isbaaro lagu raadiyo doorasho ee anagu ku raadimayno waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo caqabad ku ah degmadayadan oo dib dhac iyo horumar darro ku ah baan ka soo horjeednaa aad iyo aad baan u cambaareynaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim annagu kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Puntland qaybtood shir saxaafadeedka waxaan qabanaynaa laba arimood oo mid tahay arintii foosh xumada ka dhacay shirka degmada Puntland oo ah in la xirtay isbaaro arintaas bari baan ka nahay raalina kama nihin wax kasta oo caqabad ku ah degmadayada iyo mandaqadayadana aad baan uga fogaan uga xunahay sidoo kale sagaal iyo toban xildhibaan ay qayb ka yihiin intii darkaan joogta waxaan soo saarnay 13 bisha bayaan aanu ku codsaynay in la mudo mudnaanta aanu leenahay degmadayada taasoo ahayd in ay degmada Puntland ka dhacdo doorasho daahfuran xaqsoor ah cid kasta ay ku qanacsan tahay aan dhibaato lahayn taana waa bogaadinayaa arinta isbaaradana raalli kama nihin waanu ka xunnahay kulamo socono bari baanu ka nahay wixii dhigtayna waxaan jeclahay inay ka waantoobaan wax kasta oo dhibaato u keenaya ummadda reer Puntland hanaankooda hufnaantooda caafimaadkooda iyo badqabkooda aad baan mahadsantihiin asalaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin thumma salaatu wa salaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam awalan ilaahay oo mahad iska leh maanta halkan waxaan isku mashiir saxafadeed annagoo ah qayb ka mid ah xildhibaanadii degmada Puntland waxaan cambaareynaynaa isbaaradii shalay laga dhigay koonfurta degmada Puntland annagoo adeyn nahay xildhibaanada golaha deegaanka hawshaasi bani waa ka nahay waan cambaareynaa waxaan rajeynayaa inay ka dhacdo degmada doorasho furan oo xor iyo xalaal ah wabillaahi tawfiiq